miyada ha wiilkiimaani kale oo lambarkayga qoranay ha walaal aan ku xasuustaa iyo roor setahay arwaan roona walaale hadii soo wici weeyda laakiin tabaan ma haroo dhan lambarkaagu ma sugeeyin soo galayay walaal aan ku soo wici lahayay ayeeyo oo bukootay baan ku yar mashquul bariyahan bar ayeeyo maahe ma naagta magaceeda sheegtay ba anay na tarhaado ma nahay ma kan isbaranayn goor ma hinaasay ku bilowday walaal bar ma tarhaadi baro ama shalay baro maradaad aniga ee baratay naa kale barashadeeda maxaad ku faltay maa haddayna isbaranayna walaaltinima isku baranaynayna jacayl isku baranayna midna midna go'aamin bay xaggeed u dadgeysaa maxaa walaaltinima maxaa walaaltinima waan ku arkay imankan xaflada joognaysa adii soo eegaysay baadii koriya hoos isha saa ila raacay sidii waraaba horora alla walaala adii kuma soo eegin markaase jiir meesha marayay baa daraca ku hoos koloons lahaa goormay ogaan mise iyadaa wadataa isweydiinayay weynkuma waxaad leedahay gabadhaydii dhannayd ee xaflada u labisneyd ee ilaahna ku dhaartay quruxdaa lahay ayaana soo eegin oo jiir meesha marigaan eegay baad leedahay maa maxaan ku soo eegi 900 jaket baad gashanayde maa muxuu leeyay waan waatu iphone ay kaskan iga lumaa dirac baa weyne ayay shalmad yaroo garba saaran xina wale waan wax weyn oo sii jeedo maan arkayay hoogay maa maanigu leeyay waad buuran tahay alla mimi walaal saa ma dhihin baar nabade